hooyo soo hooyo meehiyo qalbiga carruurta lama dhiso kala duwanankayga hindisay inaan guursado oo la tago ra'yigiisa siiyay deeganimadiisa sidaan u baraq jabiyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. waa idin salaam walaalaha igu qaaliga meel walba dunida ka joogtaan kusoo dhawaada channelkayga halkaad igala socotaan waa Fahiima channel soo dhawaada ayaa idin leeyahay sida aad la wada socoteen maalmihii hore ee tagay waxa baraha bulshada qabsaday lamaane aad u da'yar oo nolosha ku midoobay lamaanahan oo da'dooda lagu qiyaasay 14 sano jir ayaa social media waxaa looga falceliyay siyaabo kala duwan halka dad badan oo fikirkooda aaminsanayeen ay ku sheegeen in wiilku uu aad u da'yar yahay isla markaasna uusan mas'uuliyad qaadi karin. hooyada dhashay wiilkan ayaa xaqiijisay in wiilkeeda uu damcay in uu gabadhan guursado isla markaasna ay ku taageertay guurkaas oo wiilkeeda ayada oo farxad gelinaysa ay ku raacday arrinkaas. bal hooyada oo inooga hadlayso guurka wiilkeeda da'da yar bal aan wada dhageysano. wax weyn carruurtan iyaga is calmaday iyaga iska haystay markay iska haysteen dadbeedna waanu isu hoynay. hooyo soo hooyo meehiyo qalbiga carruurta lama dhiso kala duwanankayga hindisay inaan guursado oo la tago ra'yigiisa siiyay deeganimadiisa sidaan u baraq jabiyay. aniga maxay ahayd go'aan ka gaaray marka hindisaysa iyanu taabageliyay aniguna daahan kayaga imka bisha shanaad bay 14 ugu buuxaan 2017 uu dhashay 2017 iyo dhashay iyana waa la mid markaan deeqiyaasna waa isku grade ma dhici karana carruurta 8 carruur oo wax dhigtay guriga joogay kadib iyaguna waa ka miduun todobada haday ka baxaan nabad badreeskay qaadanayaan maxaa dhacay guriga joogeen iyakana waa koodii isku si uun bay u korayaan oo qaadanayaan waxbarashadoodu waa foonto inta maxay tahay uga hadhay jaamacadana qaar ka badan baaba dhigto oo 3 carruur leh labadaas sana u hadhay iyana waa foon 1 isna waa foon 2 labadaba dhiganayaan hooyo carruurtina la saaxiiba dhiiri geliya hadii uu maxay tahay guurku bato fusuqa yaraada carruurteena jeelal bay ku xidhantay mid moobil qaata mid maxay tahay in kufsi gala mid waliba way xidhan yihiin marka hooyooyinka aniga ila midka waxaan ku dhiirin gelin lahaa carruurta inay guurka ku taabageliyaan ay ku dhiiri geliyaan. hooyada dhashay Muxudiin Yare ayaa waxa ay tiri wiilkeyga oo damcay in uu gabar guursado sideen raganimadiisa u jabiyaa sidoo kale waxa ay hooyadan raacisay hadii ay todobada ka baxaan labadani lamaane in ay iskuulkoodii dib ugu noqon doonaan oo taasi wax dhibaato aysan u keeni doonin dadka badana ayaa marka ay dhacdooyin sidaan oo kale ay dhacaan qof walba wuxuu uga falceliyaa sidoo markaasi asiga ay la tahay laakiin waxaan rajaynayaa dadka u fikiraya sida xun in uu ku filnaan doono hadalka ay tiri hooyada dhashay Muxudiin Yare. runtii waa wax aad u wanaagsan markii loo fiiriyo in la guursado oo lamaanuhu haday is calmadaan waxa wanaagsan in la isku daayo intii marmarka qaar ay dhici laheeday gabadha in wiil lagu qasbo wiilkana gabar lagu qasbo oo qasab guurkii lagu keeno waxa ka wanaagsan lamaanaha in ay is doortaan ama hada yaraadaano ama hada weynaado mar hadii ayagu ay is doorteen waxaan dhihi karaa waa arrin aad u wanaagsan waxaan leeyahay hambalyo isku waara oo awlaad baariyan Allah idin kala siiyo waa idin mahad celinaya asxaabta dhamaantiin meel walba dunida ka joogtaan walaalaha cusub soo dhawaada channelka noo saara subscribe sidoo kale muuqaalka laag dhac ku sii marka aad daawataan dhiirigelin bay ii tahay siina share gareeya sidaas muuqaalkan muuqaal ka duwan intaan ku kulmayno waxa idin kaga tagayaa nabadgelyo.